Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka wadaagaha kaabayaasha dhaqaale ee qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Waxaana intii kulankani socday halkaasi qorshahooda kala duwan ku soo bandhigay wasaaradda hawlaha guud, tiknoolajiyadda iyo gaadiidka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland, Xasan Xuseen Axmed Caydiid, isagoo dul istaagay muhiimadda kulankani. Waxaa labadii cisho ee u dambeeyey oo maanta ay tahay maalintii saddexaad inoo soo socday wadatashiyada lagu urinay mudnaanahan maanta aynu halkan fadhino, shirkan ujeedka aynu halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu ka arrinsanno, isla ogaano hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay soo jeediyaan ee gaar ahaan wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu mudnaanihii ay qabanayeen 2022 ilaa 2026. Ujeedka labaad ee halkan u fadhinaa waxa weeye, maadaama aanay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu oo keliyaati aanay fulinin qorshaha horumarinta qaranka oo ay jiraan stakeholder kale oo la leh shaqada amba wax ka fuliya qorshaha horumarinta qaranku, iyagana in laga tala geliyo oo ay taladooda marka ay ku darsadaan mudnaanaha marka la deliyo talo iyo soo jeedin waxay hayaana ay ku dari karaan mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu marka ay halkan ka soo jeedin doonaan. Marka shirkan wuxuu u dhici doonaa in wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha kaabayaasha dhaqaaluhu inay soo jeediyaan mudnaanaha marka ay dhammaystiraanna, in markaa stakeholderska kale halkan fadhiya inay ku darsan karaan, wax ka jeedin karaan, ku soo kordhin karaan mudnaanaha marka la soo jeediyo. Waxaana kulankaasi si rasmi u furay Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir. Maanta halkan waxaa la isku yimid hawl daran oo stage 4 maanta bilaabmaysa. Hawsha kulka ay bilaabmayso waa intii kale way soo dhamaatay, maanta stage 4 baanu furnaa, iyaynu soconaa. Stage 5 baa inooga harsan. Kulka waxa weeyaan bal in laga fakiro oo wixii baahiyihii amba mudnaantii aynu u baahnayn waxwaa la soo ururiyey, haddana way kala mudan yihiin. Bal siday u kala mudan yihiin inaynu u kala diiwaangashanno oo buuggeenna 5 sannadood ee soo socdayn hagi doona haddii aan la yidhaaho aynu ku qorno oo aynu ku dhigno si maxayday de aynu la socono. Kulka baahiba baahiday ka culus tahay amba ay ka mudan tahay waa inaynu qaadanaa. Kulka aynu ka fikirno waa mustaqbalkeennii, yaana la israrin. Haddii tuuladu aad leedihiin amba reerkiinu dego baahideedoo keliya haddaad soo qaado waxba ma tarayo. Laakiin waxa ka wanaagsan baahida waddanka si caama siday u kala mudan yihiin inaynu u kala horreysiino ayna u qaadanno waayo waddanku waa waddankeennii, ma kala lihiin. Meeshaynu doonna waan ku noolaan karnaa. Meelna la iloobin ma sheegay, meelna aan la iloobin. Laakiin baahiyuhu siday u kala mudan yihiin ilmaadareyaal iyo walaalayaal aynu u qaadanno hawshana. Insha Allahu Ilaahay idin fududeeyo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sabti Hargeysa.